keeniyo iksiga dakkiisa wa qofka maanta hagi kara u hoggaamin karta waa laga hubsanaya sawa okka manta hagi kara uga min karata walaga hubsanaya walaga walaga hubsanaya walaga hubsanaya hisbiya wahir damaye sedkiyo qofka ku aliga hisbiya har damaye talaba u holnayo hal kiraalaye wa ku mahar sedkiyo qofka ku aliga wa ku mahar sedkiyo Bushoy mahila disen oganka aror tajoga Obsina halba la sista ye shari Shari wahi mila karan Halkisa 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 kudo ramanta Halkisa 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 kudo ramanta mahila dise hoganka arota joga hobsina halba la sista ye shari shari wahi mila qaran halkisa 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 kudo ramanta halkisa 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 kudo ramanta bulsho halganki adka linki hal istaado gay hogan shay dalka weeye sharif wala mahuran halkiisa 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 ku doora manta shoy halganki adka linki hal istaado gay hogan shay dalka weeye sharif wala mahuran halkiisa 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 ku doora manta Darutta barkay ku haysay Ayya ya wa